aan ku bilownay maalinta berri ah oo isniina waxaa lagu madalsan yahay xarunta Villa Soomaaliya madaxtooyada qaranka in ay ka dhacdo munaasabadda xilka uu kula wareegayo madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabaddan ayaa markaa la qorsheeyay in ay ka dhacdo xarunta Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qayb galaya. Xaaladihii ugu dambeeyay diyaar garowga waxaan markaa ka wareysanaynaa afayeenka madaxweynaha sagaalaad iyo waliba agaasimaha madaxtooyada agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdirashiid Xaashi Duqa oo markaa si toosa qadka ugu jira. Cabdirashiid, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Marka xigta waxaan rabaa berri oo isniina lagu madalsanaa in munaasabadda ay dhacdo, diyaar garowga ka waran iyo weliba howlaha ugu dambeeyay halka ay wax marayaan. Aad baad umahadsantihiin fursadan Shabeel Latiifi. Marka hore, marka xigtana runtii intaanan u gudbin sida wax u socdaan, waxaan ka hormarinayaa waxa Ilaahay mahadi ah in dalkeenna oo muddo dheer doorashadu ay ka socotay inay si wanaagsan inoogu soo gabagabowday oo nabadgelyo ah oo dimuqraadiyad ah. Taasina waxay xoojinaysaa hay-adaha dowladeed ee dalkeenna. Waxay kaloo moralkooda iyo rabitaankooda aad kor ugu qaaday shacabka Soomaaliyeed. Waxa aad iyo aad ay ugu farxeen in taladu ay ahayd tala Soomaaliyeed oo madaxdii Soomaaliyeed iyadoon cidna soo dhexgalin inay wax walba iyagu isla afkarteen, doorashadiina ay si qurux badan u dhacday, midhaheedina aan hayno. Intaa ka bacdi sida wax u socdaan waxa weeye, berrito subaxii insha allahu ayaa xil wareejintu waxay si rasmi ah uga dhici doontaa madaxtooyada qaranka, halkaas oo madaxweynaha sagaalaad Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu xilka ku wareejin doono si nabadgelyo ah oo dimuqraadiyad ah. Walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, munaasabaddaas brotokooliga ah waxay soo qabsoomaysay muddo dheer, shacabka Soomaaliyeedna way ka dhiragsan yihiin sida ay u dhacdo. Wixii kale su'aal aad weydiinaysaan diyaar baan idin ahay. Wayahay, aad baad u mahadsan tahay. Yay tahay mudane mas-uuliyiinta la filayo inay ka soo qayb galaan munaasabaddaas? Mase jirtaa in xubno ka socda beesha caalamka lagu casuumay munaasabadda inay ka soo qayb galaan oo siyaasadda Soomaaliya qayb ka? Munaasabadda berri waxaa ka soo qayb gali doona insha allahu madaxda Soomaaliyeed, xafiisyada waaweyn ee dalka sida baarlamaanka oo kale, madaxda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labada aqalba, xukuumadda. Waxaa kaloo iman doona madax tiro badan. Waxaa sidoo kale lagu casuumay oo iman doona munaasabadda oo ka soo qaybgali doona madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore oo lagu maamuusay inay goobjoog u noqdaan munaasabaddaas. Waayahay, ilaa hadda nooguma jawaabin afayeen. Xubno beesha caalamka ka socda, waxaan ognahay doorashadii hadda dhacaysa inay qayb ka ahaayeen siyaasadda Soomaaliya. Ma jiraan xubno beesha caalamka oo doorashada munaasabadda imaanaya si ay goobjoog u noqdaan? Haddaa walaal, sidaan kuu sheegay, munaasabaddani ma aha mid cusub, horey dalka uga dhici jirtay. Kuwii horena dee Shabeel Latiifi waa hayaana dib ugu laabta. Munaasabaddan waa munaasabad qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Madaxweynaha xilka wareejinaya iyo madaxweynaha xilka lagu wareejinayo ayaa munaasabaddaas xilka kula wareega. Waxa madaxweynaha lagu wareejin doonaa waxa weeye calankii iyo haybaddii Soomaaliyeed. Halka waxaa joogi doonay, sidaan kuu sheegay, madaxda Soomaaliyeed oo goobjoog ka noqon doona. Marka munaasabaddani ay dhammaato, oo munaasabadda xil wareejinta oo ku kooban qarankeena Soomaaliyeed, waxaa ku xigta munaasabad ballaaran oo la yidhaahdo munaasabadda caleema saarka, taas oo uu diyaariyo madaxweynaha cusub. Waxaa markaas lagu casuumaa caalamka oo dhan intii markaas nagala soo qaybgeli karta. Wayna socotaa qorshahaasi hadda iyo diyaar garowga munaasabaddaas ballaaran ee caleema saarka madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyaddeenna. Munaasabaddaas ayaa ay ka soo qaybgeli doonaan cid walba, ambaasadoorada,
danjireyaasha dalalka kale dalkeena u jooga madaxda dibadda inooga iman doonta taasa marka si qurux badan la isugu arki doonaa waa ku soo gabagabeynaya marka maxay tahay la dhigi karaa waxa lagu xasuusan doona madaxweynaha sagaalad madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo tiimka guud ahaan oo idinka aad qayb ka tihiin oo ka shaqeynaya madaxtooyada hal iyo labo maxaa lagu xasuusan doonaa madaxweyne farmaajo wax badan baa lagu xasuusan doonaa madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyaddeenna mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxa waxqabadkii madaxweynaha laga qoray buug dhammaystiran oo lagaga hadlay muddadaas dhowrka sano ah ee uu talinayay buuggaas koobi ka midna shabeel latiifi waa la guddoonsiiyey waadna ka heli kartaan waxaase guulaha lama ilaawaanka ah ka mid ah reformkii iyo isbeddeladii xoogga lahaa ee lagu sameeyey dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga oo ay ka fulayaan ama ka imanayaan arrimo runtii aad iyo aad u qurux badan waxaa ka mid ah waxqabadyada waaweyn ee la xusi karo inaan hawadeenii la soo laabanay muddadaas sidoo kale inaan baddeenii dacwadii baddeenna muranka la geliyey inaan dib ula soo laabanay waxaa aad iyo aad dhinaca arrimaha bulshada looga xusi karaa inaan isxilqaan dib ugu dhisannay dalkeenna sida goobihii taariikhiga ahaa iyo goobihii sooyaalka iyo sinjiga soomaaliyeed xambaarsanaa waxaa la xusi karaa dhallinyaradii soomaaliyeed ee jeelasha iyo xabsiyada dibadda laga soo celiyey waxaan kaloo xusi karnaa maxaafisha waaweyn ee siyaasadeed ee go'aamada lagu gaadho iyo fagaarayaasha diblomaasiyadda inaan ku yeelannay madax soomaaliyeed oo matala calankeenna iyo qarankeenna lama koobi karo laakiin isbeddeladii qaarkood ilaa iminka ay socdaan oo runtii aan aad iyo aad u rajaynayo maamulka cusub iyo dowladda cusub ee madaxweyne xasan sheekh uu hogaaminayo ay aada uga faa'iidaysan doonaan inay iyaguna maanta fagaaraha yaallaan sida in la dhammaystiro nidaamka deyn cafinta nidaamkaas oo haddii la dhammaystiro waddankeennu uu geli doono oo ku tallaabsan doono horumar weyn waxaa kaloo hor yaalla dowladda cusub fursado aad iyo aad u qurux badan oo ay ka go'an tahay madaxweynaha cusub ee talada la wareegay in uu uga faa'iideeyo ummadda soomaaliyeed iyo qaranka soomaaliyeed si uu uga dhabeeyo himiladiisa iyo qorshayaasha u diyaarsan siduu inooguba waramay qorshihiisa boqolka casho oo runtii noqon doona mid aad iyo aad u qurux badan marka taariikhdu way isdaba socotaa wayna taxan tahay madaxweynihii sagaalaad shaqo fiican buu qabtay madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda waxaa isagana laga rajaynayaa shaqo aad iyo aad u qurux badan waa cabdirashiid xaashi duqa afhayeenka madaxweynihii hore ee sagaalaad madaxweyne farmaajo oo nagu xog warramayay munaasabadda biri ka dhacaysa xarunta madaxtooyada xilwareejinta madaxweynaha sagaalaad iyo midka tobanaad aad baan kugu mahadcelinayaa duqa